ويلدن يرى نفتي سايو كوحاد قدبي مع سيدة يدن بيادة سيدة صور دحما قورتي دن بيادة مكرا جوجيا ويلكا كان نفتي سايو حوكو هرقيي بداها دونوبتا وحو استعمالا وحاوي ودراغيس نوعكستو يهي حمانتا واي زيندو كمي تحين واسمين ايا ارينك ويلكان وحو لقاري قراعدو قراعو هو يديس والدكي سايو كوحاسيي حمانتي وكو دحجر وحي قارسي سايو والدكيس قعانو قادو قويسكي مركولان نولان وايي قويسكي وحي go'aan sadeen inay uga dhisaan qol yar xagga sare ee gurigooda halkaas uu kaliya ku noolaa sagoo ka fog reerkooda maalin maalmaha kamida afar dhalinyaro ah oo ragaya waxay go'aansadeen inay wiilkaasi u aqli celiyaan oo waaniyaan afartan wiil oo wanaagsani waxay go'aansadeen wiilkaani xumaanta ku qarqoomay inay soo badbaadiyaan say ugu nasteexayaan ayay rabaan inay ugu tagaan qolkiisa ayay galeen oo ugu tageen markay ugu tageen wuxuu ahaa mid markaasii sarxaansan oo daraagays xunay waana soogeynba miyirkiisu ma joogo waa la fariisteen waa isku dayeen inay la sheekeystaan asaahate asagu ma ahan mid ayagaba dareemayaba inay u imaadeen sidaas oo ay tahay ayay waxay sii joogtay inay sii garab fadhiyaan inta uu miyirkiisa soo noqonayo wax yar markii miyirkiisa wax yar uu soo noqday ayay waxay guda galeen inay xasuusinayaan naxariista ilaahay waxay uga warramayaan janno iyo naar hadalkiisa ay wadeen markii dambe wiilka ilin baa soo dhaaftay isagoo ooyaya ayuu wuxuu yidhi hadalka kan weligay ma maqal sidaanay qof ila hadla weligay ma arkin waxaan doonayaa adinka inaan in raaco idinka harimayo wiilashaani markaasi waxay ahaayeen kuwo u diyaarsan safar oo magaalada meel ka baxsan bay u socdeen way kaxeeyeen waxay la galeen masaajidda mid ka mid ah halkaas ayuu ka go'aansaday wiilkii inuu Ilaahay u toobad keeno laakiin waxaa jirkiisa baaqi ku sii ah oo xanuun ku haya daraagaysku isticmaali jiray kuwa la cuno iyo kuwa la isku duraba wuxuu ku yiri haddaad iga tagaysaan waxaan ka cabsanayaa inaan maxaasida ku noqday halka kan igu xira inta ay soo noqonaysaan halkan baan ku sugayay waxaan ka cabsanayaa inaan daraagaysku raadiya halka igu xira ayuu yiri waxay ku dheen nakeen dhakhtarka aan ku geynaynaa si halkaasi daawo aad uga heshide laakiin waa diida wuxuu yidhi halka kan igu xira xarigaan igu xira kaasaan doonayaay xarigii bay ku xireen oo bartii bay ku dhajiyeen wiilashii markii dambe waxay go'aansadeen inay safarka dib u dhigaan oo baajiyaan wuxuu yidhi ixira isagoo xarigu ku xiran ayuu gudagalay inuu ooyo iyagina ay garab fadhiyaan maalmo dhan ayuu la xanuunsanayay saamaynta daraagiska ee jirkiisa ku jirta laakiin waxaa ka run ahaa oo dhabka ahaa inuu toobad keeno ilaahay baa markii dambe uga raaxeeyey saamayntii ay daraagisku ku reebtay jirkiisa isbitaalkii bay u kaxeeyeen baaritaan baa wiilkii lagu sameeyey jirkiisa dhakhtarkii wuxuu yidhi weligiis wiilka kani daraagis maba cuninba oo jirkiisa wax sidaasi tilmaamaya kama muuqdaan ayuu wiilasha ku yidhi ilaahay baa ka sifeeyey toobaddiisa dhab ahayd qofka ilaahay run u sheega ilaahay run buu sheega daacad haddaad tahay niyaddaadana ay ka soo gooday wanaagaad samaynaysi ilaahay waa ku kaalmaynaya kuwa xumaanta samaynaya jahli daraaddiisna sidaa u samaynaya kadibna toobad keenay wanaagna sameeyey ilaahay intaasi kadib waa u dambi dhaafaya muddadaasi kadib dhowr bilood ayaa wiilkii degganaa meeshii ay wiilashii dejiyeen isagoo ka maqan qoyskiisa sidaasoy tahayna qoyskiisu ismayse weydiinba waxay u arkayeen markii hore nin nolosha ka dhacay oo wayba dayriyeenba horay bay uga quusteen wiilkii markii la waayay qoyskiisi wuxuu maleeyey in la qabto xabsi la geeyey maadaama uu yahay mid daraagiska isticmaala marka waxay dheheen halkaasi ha nooga xirnaado waa sida markaasi ayagu ay ku sheekaysteen qaar qoyska ka midna waxay dheheen waxaa laga yaabaa inuu gaari jiiray isagoo daraagaysan oo jidka dhaadhacay marka ilaahay baa nooga raaxeeyey ayay leeyihiin qoyskii wiilka kan dhalay muddadaasi kadib markuu wiilkii si fiican usoo kabsaday wuxuu aaday gurigoodii iyo meeshuu deganaa qoyskiisa albaabku gargaraacay hooyadiibaa albaabka ka furtay iyadoo hooyo weyo maysa quusan oo qoyska laba mid noqon albaabka qofkii soo garaacaba waxay moodaysaa wiilkeedii dhumay inuu yahay oo soo noqday albaabka markay hooyo sidaa u furtay waxay aragtay wiilkeedii oo albaabka taagan ee horey loo waayay wejigiisi waa isbeddelay kii daraagiskii xumaanta lagu yaqaanay ma ahan qurux iyo deganaasha ka muuqda hooyadii buu habsiiyey isagoo wejiga ka dhunkanaya isagoo markaasi ooyaya hooyadiis buu ku ooyaya wuxuu leeyahay iska kay saamax hooyadiina waxay ku tiri waan ku saamaxay wiilkaygiiyo waan ku cafiyey isagoo dhoola cadaynaya wuxuu yidhi hooyaday waxaan u xiisay oo aan rabaa cunto aad gacantaada ku soo samaysid hooyadii isla markii waa istaagtay iyadoo cunto u samaynaysa intay hooyadii jikada ku jirta cunto ugu maqanayd salaad buu istaagay wiilkii waa tukanaya hooyadiis baa cunto u keentay isagoo sujuudsan oo sujuuddii ku dheeraaday wiilkeedii bay aragtay xaaladdaasi isagoo ku sugan oo sujuudsan ilintaas oo dhaaftay hooyadii
hooyadiis waxay ku faraxsantahay waxa weeye hanuunka wiilkeeda wiilkii laakiin sujuudii buu dheereeyay waxay tiri tolow maxaa ku dhacay sujuudii waa dheereeyay hooyadiis baa u dhawaaqday wax jawaaba ma siin waxay gudagashay hooyadii markayna dhaqdhaqaajiso oo taataabato laakiin waxay aragtay in wiilkeedii uu dhintay isagoo sujuudsan oo naftu ka baxday muddo yar kadib dariskii baa isku yimid qaraabadii baa isku timid u soo gashay si ay u arkaan wiilkan wiilkaasoo horay loo yaqaanay oo xumaanta caan ku ahaa laakiin maanta ka duwan wuxuu geeriyooday isagoo sujuudsan markii jeebkiisa la baaray waxaa laga heray waraaq oo dardaaran ku qoray dardaarankiisa waxaa ku qoran haddii aan dhinto hooyaday kafantahay tosho janaasadaydana ha qaadeen dhallinyarada xaafadda kuwaasoo u garanayay xilliga uu macaasida ku jiray si ay u toobad keenaan oo isaga ugu cibro qaataan waxaa kaloo dardaaran ku qornaa qofka aasiya inuu noqdo aabbihiis subxaana allah ilaahay hadduu doonayo shay wuxuu yidhaahdaa ahow kadibna isla marka waa ahaanaya ilaahay baa quluubta badbedela hanuunkana haya qofkuu doona ayuu hanuuniyaa waad arkaysaa qof xumaan samaynaya noloshiisa laakiin markay noloshiisu wax yar ka harsan tahay toobad keena kadibna sidaasi khaatumo wanaagsan ku hela waad arkaysaa mid noloshiisa wanaag samaynayay laakiin noloshiisu wax yar markay ka harsan tahay isbeddela oo dib u noqda xumaantana qufta kadibna geeridu ay ku timaado oo khaatumo xuma ay ku dhacdo rasuulka ilaahina wuxuu yidhi inama alacmaalu bilkhawaatim camalku waa khaatumada iyo meesha ugu dambaysa ilaahay dhammaanteen khaatumada ha noo wanaajiyo maxaa ka qurux badan towbadda iyo inaad ilaahay u noqotid nafta wanaagsanayd ilaahay xaggiisa u soo laabo waxaad gashaa jannada adduunyo intaan la gaarin midda aakhiro.